nabada iyo naxariista ee barnaamijtii bakorkiina aato dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaanba ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ah horeysi aanu si gaar ah ula yeelanayno garaad cabdirashiid cabdinaasir garaad abshir saalax oo isagu ah la taliyaha dhinaca arrimaha gobollada bari ee somalilan oo dhowaan ka yimid somalilan isla markaasina aanu ka wareysanayno arrinta la xidhiidha brofeser cali khaliif galay oo ah madaxweynaha maamul khatmo oo isagu dhowaan uu la arkay isagoo ku sugan magaalada hargeysa inkastoo ka anba baxay uu joogo haatan oo barnaamijka si toosa u daawanaysaan magaalada nairobi waxa isagoo ku yimid magaalada hargeysa socdaal aan horan loo shaacin markii labaad barnaamijka waxaan marka ugu horreysa kusoo dhoweyn doonaa wareysigai la gelaya waa garaad cabdinaasir garaad abshir saalax oo isagu ka mid ah garaadada iyo damcan aqoon-yahanada ku badan dalkan britain hase ahaatee kasoo jeeda gobolka sool iyo gobollada bari ee sool iyo sanaag iyo damca buuqoodle ama cayn qofka sida uu dhigo hase ahaatee dhawaan ayuu ka yimid hargeysa isagoo in badanna ku sugnaa garaad marka ugu horreysa kusoo dhawo barnaamijka iyo wareysi gaarka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa cabdilaahi iyo bahda hownka iyo aad baad umahadsantihiin Kalsan TV aad baad umahadsantihiin waan kaaga mahadnaqaynaa xilliga aanu kugu marti qaadnay wareysigan gaarka iyadoo nagu talagalay maalmihii uu joogay cali khaliif galay inaan wareysi kula yeelan laakiin waqtigii baa saamixi waayey arrinta xiisaha leh barnaamij kusoo idinax weeyaan dad badan baa dhagaha ku haya cali khaliif galay iyo siyaasadda madaxweynaha maamulka khaatumo state of somalia oo sida ay u dhigan tahay ugi marka ugu horreysa waxaad ka timid somaliland waxaadna kuga horreysay waxaa jira abaaro dad badani ay saameyn ku yeelatay gobolladii aad kasoo jeeday iyo dhinacaad ka timid ba xaaladda gobollada bari somaliland sida yihin bismillahi raxmaan raxiim horta marka hore halka waxaan ka salaamayaa saaxiibkay cabdilaahi iyo bahda kalsan t v haddii aan ku horreeyo salaanta horta halkana waxaan marka hore salaan uga soo gudbinaya madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo marwadiisa iyo dowladdiisa haddii aan in yar kaaga taataabto xagga abaaraha iyo waddankii anigu waa run waddankii waa ka imid lana waxaan idinla joogay muddo lix wiiga waqtigii anigu aan ka imid hargeysa roobabkii ugu horreeyey gugu markaas uunbay meelaha qaar ka da-een maanta oo aan lix wiig kasoo maqnaa dawadarkiisii habeenkii dhaweyd in 18-kii may xitaa la qaban kari waayey oo ay dowladda iyo dadkiiba ay ku tashadeen in ay wax iska guraan oo dadkoo tabaalaysan roobka waa da way marka xaaladda gobolladii aad gobollada bari waa ku celceliyey waan ku celceliyey oo markasta meel kasta waa ka sheegnay dhibaato weyn ayaa ka taagnayd haddeerna ka taagan dhibaatadaasi waxay ila tahay in somalilan oo dhan ay qof kasta meel kastuu joogo xaq ku tahay inuu ka qayb qaato sidii dadka dhibaata ku dhacday iyada oo weliba dagaalada hoosii raacaan beelo walaalaa ayaa in muddo dagaal ay ku dhex marayeen gobollada aan ka imid wax kasta waa la sameeyo waa la furdaamin kari waayo arrintaa iyagana ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu waafajiyo nabadgelyada marka dhibaato abaareed oo reebtay mowqif aada u adag ayaa waddankii ka taagan way markaas garaad waxay noqonaysaa wax ma u qabateen qolyinkiina somalilan kasoo jeeda dhinaca somalilan ee gobollada deegaamada iyagu laftoodu qaarkood dadkoodu aanay isku tirinay somalilan ka mid yihiin sida khaatumo state oo kale wax ma u qabateen wax ma la gaadhsiiyey mise intan somalilan iyadu gaadhoon baa la gaadhsiiyey anigu xoogagaal baan dowladdana waan ku jiraa xoogagaalna waa ahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddiga abaaraha madaxwa madaxweyne ku-xigeenka oo qofka qura ee aan odhan karo maalin kasta anigoo madaxtooyada ka shaqeeya maalin kasta qofka aan arkayey ayuu ahaa ama aan odhan karo 24 hours waxa uu waday marka mala gaadhsiiyey halkaa ha yaniga dee intaa markaan madaxweyne ku-xigeenkii uu ah madaxa abaabulka abaaraha aanu la fadhino dee intaas wixii uu dirayey iyo meesha loo dirayay oo baray intaaba dee xaadir baanu ahay marka waa la gaarsiiyey dadku se waa dadaalayaan
بلادنا وحلمولا جارسين كرو دلايو مركا كلي ودعيسا إن دكي دا عبشو وشريسا ولدنا عبشو وشريسا لكن دولدو يلو ولد دولد دا قوس انا هاي سنة دورشا كوسوس اوتو دلالكي ادمين ووينا اي دولك تقريبا عبارة ولينا ووضع واتي ابد ما سنت اي مركا وحنو قد بدونا قدب كان برامش كنت لقينا نكو فاقد موار انت خاتم اي ستيت في صوماليا ومدح ويدها علي خليف قليد وها وبوغشو انا ما صعد على الله شاعيم كوي بدرقيسة وحلو كل ما يسدو شاقي مدح ويدها من احمد محمد سيرايو ارنتاني حقي كسر لي ضحي علي خليف قليد وحدتكو ريخات موكل وين دو فهن وفهن لاين حالة السياسة دي علي خليف قليد ووضو علي خليف قليد من سمال لامبا خاتمة دي سيبا وحن يكسون هاي إنا علاقات في عنا اللحين دولة الفدرالية الصومالية يسدو قلي مامرك بنتلان أو يدنا طبعا ديجا ما كم ده يكون اسكتريين ده ما يهين با ده تكو وي تاجران إنا خاتمة يهين أنا يهين بنتلان مركا علي خليف قليد وما هي سياسة دي سن هرقي سكنت وي وهذا الوناكس تدكا شعب كان واحد ليا علي خليف انا قول دولد كوتشيرين إلا 2014 كي والد كما قلنا هرقي سان شوغي انا قول دولد كوتشيرين صحافة ده يورياشا مكانو ما دوحا نقورن شيري ورخاتم اهل السودوي وعلي خليف وحوي وسومالي لان واضلون الشيء نبت قليو يونا يشرف بورا بحال سودو ويتيو بانا ما انت صوتا لكن سوى في سوى شيء ولي انكا داقل قرات ولي سوى مورين سوى مان لان بان هاي مدحويني خاطبه سوى انا هرقي سوى كويب واي تاتش وابتد واحد وي دورت سوى مان لان قفك كم سوى بودو واي وعبد الله وقفك سوى مان لان ديس كمان نقون قرو واي وحوي علي خليف وحو آمن سنية هاي 1960 سيدي داتكو أهايين حدي حكومة سوماليلان اي ديار اطحي ان ميس وحلوه قيب صدو اسنا واد ديار وانك سوماليلان اوه رينيا مركا علي يددك انت اساقا تابع سن وحا او علي ربا ان سيدان اي تحي انت وحلقا بدلو وليبا دورشوين باسوه صعوده امالين ما يحدر تشريعيه الا تابع كانو لكن دولد الدنبي حالكا نصيبكو يالان دونتا أنا وحنا كلنا تلينا يا إن أي فرفران شرعية أو شرعية. وإنت إذا شرعية دم بين نوتي دونا لكن مركا إيه كهرجيسة وحتى هاي لطليه قبلة ضبرية سمالن وليهم قبلة برمك لشيء حلو جدا ديجا ما خاصة وسمالن حالة سياسة دو أي وبان تاين أي فردا مساوية لأن هو قبل كا دقمة بوه ولا ما قبل كا عينا ما قبل كا بوه نقف صدور ديكو إيو طبعا ديجا ما ذكر لنا قبل كسول يا غيبة كمين السنة مركا علي خليف كلي ما هو وين بيرجع سوين حاقر سوين ماي علي خليف كلي وحى روحانتي مقالة بوه ولا علي خليف فرت الرسم هدف توي هو كيا مقالة ورود ماي وودود واتجمو مقالو وين ومقالو اللي بعده بوهد لكويكتا لحدن كيلومتر كل واد أي بوهد لو شرتا لنا حودك حتى هالكاس أيان كوجن هاي وسجى يا خاتم بدقين لكن بوهد لنا دي هو مقالة دي سي وحوي يدنا واتشوجا تنا واتشوجا مركا سكوسو دوبو بوهد ربوت بيلارا ربوت أي خاتم النفطي تجانا ده وبيستاي marka erabootkii rag Puntland wuxuu soo tuurto gobolkana u dhashay askarana oo isku sheegay inay Puntland muxuu aha ciidankooda kamid yihiin ayaa diyaaradihii private ka meesha diyaarad weyn oo de weyn ma aha diyaaradaha yar ee aad u tahay laga soo kristo meesha yaraado Ethiopia iyo Nairobi marka diyaaraduhuna hadda jeer way isgaarsiiyaan marka war aanan xagga aviation ka u fiicnayn u yimaado dhacdadii hore ee dhacday aad ogeyd ninka madaxweyne ku xigeenka Puntland ka uu lahaa diyaarad halka ku socotay waan soo ridaya ayaa warkii markaa wuxuu gaaray wax alaalay wixii shirkada ahaa ee private ahaa markaa shirkadka markaa la hadashay telefoon aad dirtay tiraadid anoo buuhood la joogay hebel hebel ayaa diyaarad raba halka ay ugu soo dira waxay ku oranayaan meeshaasi nabadgelyo ma aha markaa Cali waxa ay ka fursan weeyday inuu wadankiisa si kale ma loo dhigo miyaan loo dhan karin boohod leh waa magaalo waa meel Puntland u badan marka
marka maadaama binland badan tahay khatumo anay ku xogreen somaliland anay ku xogreen in calay kaliftayna naas somaliland soo maro ma cabdillaahi anigu saaru dhigi maayo meesha puntland la sheegaya waxa weeye rag 100 leen aan ka badnayn oo laakiin deegaanka ka soo jeeda laakiin shacab ma jiraan shacabku hadii jir ninka qoriga haysta ayaa shacabka ka awood badan marka 100 kan ee puntland ka soo jeeda puntland meesha ku haysa dhibaato weyn bay buuxdle ku hayaan meeshan magaalada la yiraahdo buuxdle magaaladu waxa weeye horta waa magaalo weyn hawdo dhan waa magaalada ugu weyn waxaad garanaysaa qorolugud waxaad garanaysaa saaxdheer waxaad garanaysaa wuluud waxaasu dhan waa magaalada hoos tagaan xaggan kilinkana way ku jirtaa xaggan kalena waa ku jirtaa isku soo duubo markaa qali isaga oo masiirka dadka eegaya in 100 kan nini inta ay dhibaato sameeyaan arrintu gacanta ka baxdo ayaa waxa uu isku dayay inuu marka hore xaaladda dejiyo markii uu arkay inaan diyaaradihii meesha iman kareen qasab waxay ku noqotay inuu harkaysa ka dhoofo taa nafteedana annagu waanu la soconnay isna waa sheegay oo maba qarina wuxuu yiri diyaaradihii baa meesha iman kari waayey tan buuhoodle waxaan leeyahay ragga diyaarada hor istaagaya war diyaarada caawimo maanta idiin waday ayaa meesha lagu hor istaagay koley ceeb iyo waxay idiin keeni doontaa in garoonka qalinka cas adduunweyneo ku qoree inamada weerare meesha diyaaradaha hor istaagayayna waanu soo ridaynaa ama puntland ka yimaadaan ameerika waxaan kula talinaya wixii iyaga dan u ah inuu qofku garto cali dan uma aha somaliland dan uma aha nin kale dhulbaantaana dan uma aha idinka idinta eerboodkaasi inuu furmo wixii ka dhoofaya iyo wixii kasoo degayana inay firiil noqdaan way marka taas waa baaqay way barnaamijka t o n dhinaca farsamayaqaanka aan eegi doono waqtiga waxaad moodaa in waqtigii warku hoosta naga soo gelayo laakiin daqiiqaha dheer ee ka hadhay waxaan soo dayn doonaa cali khaliifka layd ayaa isagu waxa uu sharaxayaa sababta uu u yimid magaalada hargeysa maaha markii ugu horreysay uu hargeysa kasoo dego lase haatee waxaa jiray xilli muddo siyar horreysay oo goor waaberiga magaalada hargeysa la keenay isla markaasina toos uu airportka uga baxay marka laakiin waxa uu hoyday hoteelka weyn ee mansoore magaalada hargeysa isagoo madaxweyne siyaraana la kulmay balaynu eegna cali oo sharaxaya sababta ku kaliftay inuu hargeysa yimaado isagoo aan sheegin inuu yahay dhinaca somaliland wax wada xaajooda oo ugu socda waa inu waxaanse hadda u imi shir baan waxaan ku leeyahay nairobi sababaana ku dheeraanayn baa ii suurtogeli waayey gelin waayey inaan ka baxo airportka buuhoodle sidaasaa aan door biday inaan magaalada hargeysa soo maro airportkan weyne magaaladanu ay leedahay inaan uga faa'iidaysto habeen horaan soo galay shalay aroortii inaan baxo haddana uu rag odayaalaan u isalay oo hoteelkan mansoor dad badan oo aanan filaynba oo muddo hore isugukaa uga dambaysay baan meeshan kula kulmay taasaan u baaqday oo xalay u joogay madaxweyne way saragnay xalay way saragnay war shacabka somaliland hadday ku taageeraan aniga siilaanya waa heshiin karnaa aniga siilaanya laakiin shacabka somalilandna waxa uu rabo siilaanya wuxuusan diyaar dadkaas oo ahayn kuma khasbi karo kii doorame waan ka qaybgalay markaa waa u aragnay inba la holiyo haddii wax la wada yeelan karo laakiin dhibaatadii lagala kulmay xamar burburkii iyo dhibkii dadka soo gaadhay iyo colaadii iyo magaaladan hargeysa iyo barco iyo wixii ka dhacay waa ogaa markaana shirarkan waxaan u imanaa waxaa ii muuqatay arma ka daro dibi dhal ay noqotaa oo wixii hore la kala tabanayay arma waxaan faraha ka baxaan oo xasuuq iyo waxaa dalalka afrikaanka ka dhaca ruwanda iyo burundi iyo armay ka dhacaan dhulkiina taasa ikaantay tiin baan haddana daba joognaa nabadna in la helo in dadku isu yimaadaana wada hadlaan war meeshan anaku si dalabna kuma imanayno wasiir iyo baarlamaan iyo xoogaadan hala korkordhiyana annaku somalilan siday hadda taa uguma soconno haddii somalilan dib loo dhisayo oo umadda somalilan dhulkaa la odhan jiray ee la wada degi jiray waxaynu wadaagnaa taariikhdaa yare ingiriiskuna xukumay waa tahay kaasi waxuu ahaa brofeser cali khaliif galayn madaxweynaha khaatumo
isagoo ku sugnaa magaalada Hargeysa oo uu ramay wariyaal ka tirsan telefishinka Home Cable oo aan muuqaalkaasi ka soo qaadanay. Hase yaatee waxa Cali Khalif Kaleer uu sheegay arrimo badan oo ka hadlay oo haa la weydiiyo ahayd in aasaaskii hore Soomaaliland uu joogay marka xaaladda Cali Khalif Kaleer ee Khatuma State ma gorgortan ugu gorgortanayo ba Soomaaliland maadaama uu sheegay taana waxaan sidoo kale maqlaysay inuu sheegay in arrin aanu sharaxi karayn oo garaad Cabdi Naasir uu noo sharaxay oo ahayd arrin dhinaca socdaalka garoonka diyaaradaha ee Buhood leh dartii magaalada Hargeysa uu yimid. Hase yaatee Cali Khalif Kaleer ayaa la sheegay inuu soo laaban doono kuna soo noqon doono deegaankii uu ka tegay oo ah deegaanka la yiraahdo Wirwid. Hase aan ahayn saaxdheer laakiin deegaanka Oog la yiraahdo Wirwid iyo Oog waxaanu noqonayaan haddana mar labaad soo maro magaalada Hargeysa. Waa arrimaha aadka u xiisaha leh maadaama Khatumo aanay ahayn mid aaminsan Soomaaliland ay qayb ka tahay. Haddii maxaan ugu barku ugu su'aal weydiin doonaa garaad Cabdi Naasir garaad Abshiir waan leeyahay garaad waxa weeyaan Cali Khalif wuxuu leeyahay aasaaskii Soomaaliland waan joogay adiguna wax jeegtay inuu ku gorgortamayo lixdankii dib loo noqdo arrintaas waxa adigoo ah la taliyaa dhinaca arrimaha bariga Soomaaliland madaxweyne Axmed Axmed Siraayo ma arrimaha aad ku gorgortamaysaan ba marka taasaad Khatumo iyo Soomaaliland ku wada hadlayaan Cabdillaahi adduunyada waxay dadku isla falgalaan anagu hawlahan Cali Khalif aniga iyo lana jooga hawlaha sidii dadku iskula falgali lahaayeen in dowraan wadni annagoo taan Hargeysa u tagnay waxay markasta ahayd in dadku saamigooda helaan maaha nin intu halkan diyaarad ka qaatay shidad siyo qaatay oo Hargeysa ka degay oo wasiir noqday kuwii meesha ku noolaa ee Ilaahay ku beeray aqoon iyo wax kasta lahaa inay saami qaybsigoodii helaan taasoo bar aanu taagnay. Waxaan arkaynaa Cali Khalif Kaleer oo ka hadlay arrintan whisper ka hadlay Khatumo ree Khatumo dhinaca yani marka nagana Puntland ayuu carabka ugu adkeynaya fikirkan uu ka qabo Cali Khalif Kaleer ee uu ka durkinayo dad ay si isugu xirmi karaan oo dadka qaarkiina ay rabaan inay Puntland ka mid yihiin. Hadalkiisa maxaa kaaga baxay markaad eegto maxaad maleysaa Cali Khalif? Waxa weeye horta waxa weeye waa qof aan oran karo runta iyo meesha ay bartu gabruntay ayuu taabtaa markaa tan Puntland iyo Cali Khalif waxa deerta bilowday maaha madaxweynayaashii tegey ee Puntland ee hore iyo Cali Khalif weynu ogeyn xugufta meesha adag gaadhay ee dhex taaglayd intii ninkan gaas uu yimidna way ka sii dartay dadka reerboodadii uu ka dhoofi lahaa hortaagana waa ragga iyagu soo direen markaa Puntland iyo Cali habeen madow bay istaayeen shuqul ma isku male marka maxaa ugu waan waxaan oran karaa Puntland iyo iyada nafteedu oo uu isna leeyahay warna dhaafa Soomaaliland ba nama chuqchuqeeyaan meel kale oo nadaafa marka uun taas haddaan kaga baxo Cali iyo Puntland waxba yaraatay ka dhexeeya kana dhexeyn doonaa ma jirto. Waay marka isku soo duubo u malayn maayo Cali Cali Soomaa misana federaal maa misana Soomaaliland wada jiro waay ma sababta haysa wada jiro Cali federaal waxaan u malaynayaa inuu aaminsanayn oo isagaaba afkiisa ka yiri xamar iyo madaxweynihii hore farmanaan baan ka imid nin wax ii haya ama noo haya haddaanu Khatumo nahayna waa sidoo hadalka u dhigaya maaha marka Cali siduu hadeerto aaminsan yahay wuxuu Cali aaminsan yahay dadka quraha ee walhadalkiisa ogolaaday soo dhaweeyey ee raba in dadku meel wax ku wala qaybsadaan inay Soomaaliland tahay taas uun baana keentay inuu Cali usoo bareero inuu haddii Buhood loo ka dhoofi kari waayo Hargeysa ka dhoofo waatay marka wadahadaladii Khatumo Cali Khalif Kaleer hogaaminayay mar hadduu Hargeysa yimid madaxweyne Siraayeen la kulmay saad sheegtay isna siduu sheegayna aanay waxba siyaasada ka hadalay uu siduu hadalka u dhigay uu yidhi si gaar ah wuxuu ahaa booqasho waxay ahayd un iska furnayd oo macni magaranaysa uu ku booqday goormay soo gudanaysa ama la gaaray xal xaaladan xaggeysa u ciiraysa arrintu arrinta Khatumo waad ogeyd shir shabeel badan bay galeen shirkii ugu dambeeyey ama aan odhan karno in Khatumo iyo Soomaaliland arrimaha kusoo gebagabeeyeen ayaa haddeerta la qaban lahaa bishii Abriil iyo tan maanta lagu jiro marka
ما دام أبارة بدني أي شرين ودباتوين بدل ودك صوفو تارين سومال لنفتين أيا كأتصتي خاتمو إني دبل شركة الله لغو مركا عطسيكي سومال لنكسو عطستي إن شركة دبل الله لغو ومبي أرنتو وليكو مغانتاي وانا مدعي دونتا وقتك أي يو كسو لما تلبدا قروب وقتك أي ربان إلي كل ما كل ربان بحضرت صوغة شيو ولو ربان كدب مركا شركة سنة وحن نقودون عبد الله كي أي خاتمو كو إيمان الحيد بحي خاتمو كو إيمان سربا خاتمو وحي كو إيمان إساء علينا الشيغي وحي يري أنه حدي آنان شرعيقان سومال لان ويهي لمركا كبارلان كو شيغي يسامة قيبسيغ آن الفرفورين أو آنان وحيابا بدن لقد بدلين كل شرير كاني كو كلمين أنه مان فدين لكن وراركو إيوما سيغانا وحيابا بدن سوهر لغي وكمد مركا هدي سومال لان دورشي كو شرطا حل اسكا حساسي على مرايا دولد دان أفر بلوغة مشان بلوغة بابا قدبان waxaan u maleynayaa dawladdani in arrimaha gali kareen in kulay dib ugu riixi doonto cidii walaal hakeen doona marka ay wada hadlay kulay dibkii wada hadalay ka dhacay buuen ka dhacay Djibouti Ethiopia ka dhacay xaal ka soo baxay marka xaa faa'iido waa dadka reer khaatmo Soomaaliland oo aragno way in badan bay ka hadleen Cali Khalifa ma ka hadlay laakiin adigu marka degto shacabiga nabad ka soo jeeda dhinaca aaminsan in khaatmo xaal reer khaatmo ugu jira fer khaatmo runtii waxa ugu jira anigu iyagana anigu Soomaaliland dhinaceeda iyagana waxaan lahaa rag reer khaatmo rag badan oo saaxiib lahayo aan halkan ka wala tagnay iyaguna xagga baasha ka soo shideeyay anaguna xagga waxa ka maana soo shideeyay halka baan joognay waxa shirarka ka soo baxay arintuna u eegtahay in dadkan bariigu ay iyaga oo dhan oo reeri badankiisi waa joogta inta ka dhiman baan ka hadlaya inta ka dhimanna inay markaa timaado marka haday timaado waxa ugu jira su'aashay ahayd waxa ugu jira hadii uu Cali arrimaha uu sheegayay ahsaama qaybshiga uu ku guuleysto maxalan ba oo Soomaaliland tiraahdo waxaasaan u go'lahay waa maxay waxa ugu weyn markaa anigu kulay meeshan Cabdullaahi uu waxa weeye de khaatmo intay mucaaradka ahayd wax badan oo halkan waxa jiray de waqti dadka waa taagan yahay marka saddex xisbi horta khaatmo kuma jirto way marka su'aalku waxa noqonaysa tan si kale kuugu dhigo maxaa gooya khaatmo ee Soomaaliland ku heli karta waa maxay qiimaha saaran ee saamiyeed siyaasadeed qaybsi awoodeed wax kasta ku sheeg waxa gooya oo maxay khaatmo waxa weeye waa saddex meelood oo meel dhul baxantay dadkii la isku oran jiray waayo dee maanta kuguma oran karo boqolkiiba boqol marka dad aad baaxad u leh oo xagga siyaasadana baaxad ku leh xagga beelaha ay kasoo jeedaan iyo degaanadoodana qiimo weyn ku leh markaas iminkada aan kula hadlayo shirka uu Cali Khalif u tegey waa shir exactly khuseeya isaga iyo gruubkiisa khaatmo oo ay international community-gu doonayaan in ay dhulka dadkaasi degaan inay wax ka qabtaan isaga naftiisaana sheegayo ahaa shirkan Soomaaliland waxyaabaha uu noo fasaxay ee wanaag badan ee dhacay waxaa ka mid ah international community-gi meesha ka baqi jiray hadda waa yimaadaan waa noo Cali Khalif kalarka erey buu sheegay wuxuu yiri waxaa la noo sheegay sogta caalamka hadlaya in loo wada hadlayo wuqooyi iyo koonfur buu yiri marka taa macnaheedu waxa uu qaatay adigu Cabdullaahi sifayn leedahay dadka dhinaca Soomaaliland Cabdullaahi Soomaaliland 27 sano ayay aqoonsi doonaysay international community oo ingiriis ugu horeeyo waxa uu arrintii ku bushkareeyey ama uu yiri Soomaaliland arrinteeda go'itaanka hawlo tagto Soomaaliya oo in ognahay sanadihii tagay iyo sida ingiriiskan oo aan joognaa uu shirarka u qabanayay isaga oo inagu aynan garanayn waxa ingiriis maanta uu rabo ama arrintaa ka rabo isku soo duub marka arrintii dib bay waxay ugu noqotay Soomaaliya marka anigu waxaan qabaa Soomaaliland inay ku qasban tahay inay Soomaaliya waxeedii kala soo noqoto
أنا ونن بروفيسور أو مالن تلتو بلحن ميوها أنا وقطع غير سرا واي تاسو إن دود مين تاسو لكن حبا بان دود كوغلية واي واي وصح سنا إن لو أقرادو دود دا با دود وصح وي تاسو قدو كلو برامش كنو كغاهد اللي دود كليجي وكلي مغاكرتي وصدو كلو إن أقوين ما يسو كلا أقوين أنو بيقى ما إساو كلا مقدشين أرقيسي ما دولة دودة وي أنت ألف دود واي لكن سواشن كوي دينا يا هيدا قبقود برامش كنو كسو قبقوين دونا قراد مكاد يكتو حالة صودا iyo siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan gobolada bariga haasleedii waligaa gaaray waxa ay sheegtay imikeen dabcan ay far bilood ama shan bilood ka harsan tahay xukuumadda Axmed Maxamed Siraayo xukuumad kale soo bixi doonta lama garan karo walaa udub walaa wadani walaa koomiyada ilaano ilaahay marka iyad isleedahay isleedahay xaaladdu ku dhamaanaysaa anigu waxaan qabaa inay xaaladdu ugu dambeynta inay dadku meel isku iman doonaan se dawladdan haddeerto anigu aan ka tirsanahay waxaan u maleynayaa iyo arrimahan khaatubo oo iyagu iska bilowa in dawladdana waqtigu ku yar yahay waayo arrimahan waa arrimo baaxad leh cali naftiisa sheegay arrimo habeen iyo maalin ku dhamaada ma aha waa dad ilaa 91-kii ayaa gobolada bari ay tabanayeen oo ay mucaarad u badnaayeen marka waxaan u maleynayaa in arrinta khaatubo iyo biyoshubadkeedu madaxweynaha dambe iman doona inuu la kowsan doono arrintoodan u maleynaya way marka aali waxaad leedahay wuxuu sugaya madaxweynaha dambe bedelwaxa hadee jira wax kasta waxaa laga eegaa hawada socota maadaama dowladdan xilligeed yar yahay dhowrkan shiray iminka la galay na aad mid kasta arkaysid in mid kasta laba bilood iyo beli u dhaxayso haddii ay dedejin lahaayeen malawaysu-aasha ugu dambeysan kusoo gebagabeynaya dadba waxay isweydiin doonaan garaad cabdinaasir garaad abshir saalax waa nin kasoo jeeda sandaladii garaadada ee garaad abshir aabihiina ahaa welina allaa naxariistay welina sandanadaasi wareegin la taliyah ayuu maraya yuu hoos yimaada yuuse la soo tashadaa yuuse talada siiya wallaahi cabdilaahiyo dee horta dadku waxyaaba badan baa iskaga qaldaan oo qofka la taliyihii horta jagada waxaa iga soo horreeyey ilaahay u naxariistee laba nin oo rug cadaaya ama ninkii la odhan jiray muxuu ahaa fuaad aadan cadeeador iyo ninkii rug cadaaga ahaa xaabsaday xafiiskayga anoo dhex fadhiyaan marmar isha mariya waraaqahay qoreen markaasaan dee yaniga warqadaasi awooday leedahay iyo markaa oo ay iyaga naftoodu ka hadlayeen saamaqaybsiga oo wax uun ay ka hadlayeen muhiim ah sidii saamaqaybsi ama marka dee waa ku taabanaysaa marka waxaan kusoo gabagabeynaya annagu madaxweynahan la talinaa iyo talada ka keentaan madaxweynaha talaad u geysaan laakiin talaadood ka keentaan laba mid bay ku timaadaa wax degdeg oo soo kordhay oo ilaahay nooga keenay ee dhulalkaas ka dhacay oo markiiba warkiina soo gaadhay iyo wax dadkii halkaa joogaya caaqilada iyo garaadada iyo dadkan dad baa madax u ah madax dhaqameedkii waxayna soo gaadhsiiyeen iyo waxa soo raaci karta mid annaga naftayada waxaanu si u aragnay inay sidani sidaa ku quman tahay saddexda arrimood ayay taladeeda cabdilaahi ka timaadaa qofkaan la talinaana sharafta iyo cisada nagu badanna waa madaxweynaha way markaa talo ma bixiseen weli waanu bixinay waa maxay talada ugu weynaad bixiseen anigu kolay isku imaatinkan haddeerta socda bishii inaad haddaan histriga dib u celiyo marsh buu bilaawday oo wasiir biyaha joogu jiray oo baasha la yidhaahdo anigu markaa january isla 2015 ayaan dowladda waxaan u qoray dhulka inta nabadda ah maxaa loo tegi waayey oo maamulka loo gaarsiin waayey baasho naftiisana waanu kala hadalnay oo qayb weyn baanu kataladii maanta waa adigaasoo waxaad aragtaa wafdi ballaaran oo ilaa taleex ilaa mataqaan beriga waxaas may dhici jirin way su-aalkan ku weydiinaya madaxweynaha miyaad la kulantaan oo la fadhiisataan oo talada siisan mise cid kale idiin dhexayso talada u gudbisa waxa weeye taa nafteedu laba qaybood bay ku dhacdaa haddii talo degdegii annaga nagu soo korodho oo aan isnidhaahno madaxweynihii degdeg ula taliya madaxweynaha markaa waxaa loo sii marayaa wasaaraddan aanu joognay ee wasaaradda madaxtooyada wasiirka madaxtooyada oo kale ayaa qofku u gudbinayaa fariintii wasiirka madaxtooyada ayaa markaa madaxweynihii ballan ka dhigaya
marka dad waxa dhici karta inuu madaxweynuhu marka balanta naftooda laga dhigay hawl weyn oo the international community oo dhan baa joogo magaaladu waxa weeyo magaala inta madax ku sugan tahay safiirra ku sugano marka wax dhici karta inuu madaxweynuhu wakiisho wasiirka madaxtooyada oo yiraahdo bal ma jiraa wax talooyin oo bixisan oo la idinku soo celiyay ama meel mari waayay kulay aniga ahaan wax aan maanta dowladda ku cambaareeyo ama aan anigu Cabdi Naasir ahaan u arkay wax ma garanaysa aanan intaan keenay ii hirgelin horta ilaahay ima tusin cid kale oo kulamida oo arrimaha ka hadashay kuwii ka horreeyana wallaahi anigu nin jawaan la yiraahdo oo saaxiib ka yah oo beldhuut halkan ka hadlayay dee anigu Cabdilaahi oo aaraadiisa lama qabo wax weeye jawaan dee isaga oo dee nin dadku wala garanaya oo shaqooyin badan oo kala duwan weliba wadanka kasoo qabtay maya taa jawaan meel kale kasoo jeeda isagu talo gooni bixinaya dhinaca doorashooyinka la xidhiidha laakiin su-aal baan taaba kala weydiinaya isagu wuxuu sheegay inaan madaxweynahaba la arag aduu markaa madaxweynaha mid aragtaadu anigu madaxweynaha haddaan kugu iraahdo wiigii ama labadii wiig waan arkaa oo waxaan u arkaa dee horta madaxweynaha masas jaamaca madaxtooyada ku taala jimca kasta waa kula tukanaa tukashada mooyaane laakiin meel aad wada fadhiisataan oo aad arrinku garfaysaan ayaa Cabdi Naasir laga hadlaya arrinkuaha isheeda ku dhacaysay markaa madaxweynaha tan ahna waa anigii kuu sheegay oo haddii annagu oo la taliyayaali arrin degdegi soo qorano oo aan isleahno madaxweynihii markiiba la taliya dee horta ko waxa meesha ka horeysa madaxweynaha brotokolkiisa inaad sii martid lix wiil meelaha waan idinla joogay waxaanu oran karaa lixdaa wiil haddaad dib u qaadid inamika oo reeri bilya bar ku dhawaad waan joogay un bishii loran muxuu aha bishii abril bishii abril bilowgeedii madaxweynaha waa la kulmay Cabdilaahi midnawa meesha midnawa ku jirtaa wax siyaasad la yiraahdo ayaa hadee jeer waxyaabahan daba socdaa telefishinada waa ka daawadaa rag mas-uuliyiin ama hadday doonaan ha noqdaan ama rag wasiire ahaan jiray ama rag la taliyaal ahaan jiray madaxweynaha kulankiisu waa kulan aada u sahlan laakiin waa inuu qofku soo gudbiyaa oo uu warqad brotokole soo gudbiyaa haddii markaa madaxweynuhu arrimaha badani hor yaalla dee markaa dhiiggiisa oo ah wasiirka madaxtooyada ayaa dadka qaabila oo yiraahda ama anaa wixii sii gudbinaya ama arrintiiba dhameeya marka wax weyn su-aaladankaasi raaciyo maraad la kulmi kara weyday ma jirta adiga wallaahi sidii hore aan kuugu sheegay aniga wax madaxtooyada iyo xafiisyada aan hoos nimaadno oo dee madaxweynuhu madaxtooyada waa soo gelaya waa gurigu degan yahay waa xafiisku ka shaqeeyo wax caqabadoo igala hortimid oo aan maanta saxaafad ka sheego ma garanayo mana arag aada baad umaadsan tahay garaad Cabdi Naasir garaad Abshir Saalax waraysiga ugu dambaystii waxaan soo gabagabayn doonaa wixii aad jeceshahay inaad barnaamijkaaga tabaabada Cabdilaahi aad baad u mahadsantihin gedigiin horta dadkii waxaan leeyahay doorasha idinku soo socota idinka oo nabadgelyadiina iyo ilaashaday doorashada si xalaalo oo xora u gala waxaan halkan salaan uga soo gudbirayaa ina kaahin maxamed kaahin oo khaatumadan iyo arrimahan aanu ka hadlaynay ragga ugu waaweyn aan oran karo xitaa professorka oo dee meel fog taagan isku soo dhaweynta dadka qofka in la qariyo maaha isku soo dhaweynta dadka ragga keenay annaga cid kale libtu inay qaadataan diidaynaa ina kaahin waa ka kow gudoomiye ku-xigeenka muusana waa salaamaynaa iyo waxa laale wixii qadiyada Soomaaliland iyo dadka isku imaatinkooda qiimeynaya ama wada iyagana waa ku salaaman yihiin dadka halkan haddaan usoo noqdo aada iyo aad baan intaan la joogay shirar badanna waan ka qayb galay si weynna oo adigu aad ugu horreysidna abaarta way ugu gurmadeen hadduu wariyey yahay hadduu safiir yahay iyo hadduu nin shaqsiya oo private yahay weli isku soo baxa lana ka soo baxay intaas oo kumaanhalkaa ka wada wadankiina nimca iyo barwaaqa dhex jiifta macdamihii wadanka ugu siti dunida ayaa wadankiina yaala oo nalii soo saaraya shaydaanka intay dadku iska naaraan
إن يربون بان كدر يا يربال كقبيل كليران قف كي كلك مانا كعرر قبيلنا كرر مدرسة كبير نوادي سلام عبد الناصر تاي وتاي مهتني ده جراد عبد الناصر جراد أبشر صالح و لطليها أرمها قبل الله دبري سومنلان ويسوق كم بدنا جراد ده قبل كسول سنة يدبع قبل كبوخود لأما عين قف صدور لقو برامجكن ورئيسي قارة أيوها أدبان المهار بلغيدك ما عدنا غياب برامجكن فرسل مدي سنوح إنو هاي صاحب كي تشي بي انت اندبو كل مدونو لمنتي بوحد الله يستداسيو ملا تشوك تود نقود داوني سامبا نمت قليو